dalka Soomaaliya waxaa 17% sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado qamadiga oo laga sameeyo daqiiq iyo waxyaabo kale. Kor u kaca qiimaha qamadigan ayaa loo dacal saaraya dagaalada ka socda dalka Ukraine oo ah meelaha u badan ee ay waddanka Soomaaliya uga iman jirtay. Qamadigu halka daqiiqduna intan dambe uga timaado waddanka Turkiga. Cabdullaahi Cali oo ah gaasimaha hay'adda dabagalka maaliyadda Soomaaliya oo warramaya wargeyska Bloomberg ayaa ku doodayeen sicir bararka ka jira Soomaaliya ay sabab u yihiin wax soo saarkii qamadiga ee ka iman jiray dalka Ukraine oo joogsaday. Sidoo kale waxaa intaas ku darayaa in daqiiqda oo waa walba waddankaasi uga iman jirtay dhinaca dalka Turkiga iyana ay kor u kacday maadaama dunidu ay si uun isugu wada xidhan tahay. Inkasta oo ay roobabkii Google si fiican uga curteen wadamada ku yaala geeska Afrika, haddana dib u dhici ku yimid 2 bilood ee u dambeeyay ee sanadkan ayaa sababtay abaar baaxad leh oo saameyn ku yeelatay dad lagu qiyaasay 7.7 milyan oo qof, kuwaasi oo ku kala nool geeskan Afrika. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay sababta qiimaha maciishada ee dalka Soomaaliya sare u sii qaaday ay ka mid yihiin kooxaha Islaamiga ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa 90% ku tiirsaneyd qamadiga laga beero dalalka Ukraine iyo Ruushka oo iyana intii u dambeysay dagaal la qadhaadhiyay ay dhex marayaan. Qiimaha sareenka ayaa gaadhay halkii ugu sareysay Soomaaliya, halka sidoo kalena gaasta cuntada lagu karsado iyana ay sare uga sii kacday halkii ay mar kore taagnaan jirtay. Cabdullaahi Cali ayaa ku doodayay in ilaa bisha Juun wax badan ay iska bedeli doonaan Soomaaliya maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka, dadkuna ay ka faa'iideysan doonaan biyaha cirka, wax soo saar fiicanna ay dhulka hoostiisa kala soo bixi doonaan.